waxaan ka daba geynayaa shirkan iyo shirkan oo midna magaalada muqdisho ka dhacay midna dhuusamareeb ka dhacay waxaan ka afeefanayaa waa bil rabadaan maanta waa soomanahay labadaas nin hal mid oonu kontakti leenahay oo aan jacayl ka duwan galmudugnimada inuusan labadoodaba ku jirin taa waan ka afeefanayaa labadaas shir baan ka daba geynayaa shirka magaalada muqdisho ku hormaraya shirkan wuxuu ka dhacay magaalada muqdisho mahadsanad ayaa wuxuu casuumay odayaasha iyo indhaha beesha habargidir wuxuuna ka codsaday in qorqoor xasan sheekh maxamuud oo galmudug ku hayo in campaign lala qaado oo meesha qorqoor lagala tuuro gadaal baan idin celinayaa mahadsanad xilligii nisa uu haystay waxaa jiray godba yaryar oo beesha uu ka dhashay ay u aruuriyeen oo uu xilligaa ka galay mid iyo labaan inkaga taabanaya xilligii mahadsanad oo nisa haystay beesha habargidir ayaa gogol inta dhigtay ayaa wax ay doonayeen oo rabin halkan inaan ka sheego ayay ka codsadeen mahadsanad waxa iyo waxaa noo furi isaguna xilligaa wuxuu u sheegay xilka uu ku fadhiyo inuu dad Soomaaliyeed u hayo oo uusan iyaga matalin hadday iyagu wax doonayaan inay u tagaan xildhibaan Ilyas iyo xildhibaanada beesha habargidir oo kale una sheegaan waxa ay doonayaan si ay ugu fuliyaan inuusan isagu u fuli karin alaashan waji gabax iyo siliidnimaha uu la hadlay xilligaana way ka caroodeen sidaas leego kale beesha cayr uu ka dhashay iyaguna waxbay ka doonteen gogol bay u dhigteen si waji gabaxnimaha uu la hadlay wuxuuna u sheegay inay xildhibaan Ilyas u tagaan intaas oo beeshu u aruurisay oo godob ayay mahadsanad u haysay laakiin isagu ma uusan ogeyn shirki marka uu ka qayb galay intaana uu sheegay waxay u sheegeen inaysan asaga doonaynin oo ay musharax kala dhisa doonaan rabinna galmudugta maanta dhisan in dagaal iyo qababax lagu qaado oo ay doonayaan in haddii madaxweynaha la bedelayo sifa sharciya lagu bedelo mahadsanad shirkii oo socda ayuu ka xanaaqay markii uu tagana wuxuu ka cashay guutaamadii ahayd sheekh shaakir uu la heshiiyey iyo ciidamo macaawis leeya ayaan ka qoranayaa galmudug isku day uu sameeyo ahay laakiin dadka reer galmudug oo fooljigan isla markiiba way ka hortageen shirkaasu sidaaba ku fashilmay qorqoor ayaa madaxtooyada galmudug wuxuu ku casuumay in dheergaradyada ugu sarsareeya beesha habargidir hadday noqoto saraakiisha hadday noqoto hadday odayaasha noqoto hadday ugaasyada noqoto hadday noqoto dadka indhaha u ah dadka meesha dega ayuu madaxtooyadu ku casuumay dadkii meesha tagay odayaashii saraakiisha lahaa madaxtooyada markay sidaa u galeen qorqoor bayba automatic ugu dareenba madaxtooye qurux badan oo aad qasri u moodid ayuu casuumaad ugu sameeyey wuxuuna u sheegay inaan galmudugnimada qalqal la gelin oo doorasho haddii la gelayo si sharciya loo garo maamulkan hadda noo dhisan uusan u baahnayn hub in la isku qaatee ay u baahan tahay dadkiisu intay isfahmaan madaxweynahan jooga haddii ay diidaan inay mid kala keensadaan adigu waxa la isla ogol yahay inay halkaa ka dhacaan oo ay ka waantoobaan hub aruursiga iyo ciidamaha la qoranaa iyo macaawisley baa la samaynayaa iyo macnaa wax jamhad u eg waxyaalaha noocaas oo kala wax sharaf iyo karaama ma ahan aniga laftirkeygu marka aan sheegayo uuntayda way ka degdeg ila yihiin maamul dhisan in jamhad laga dhex sameeyo dadkiina ay raalli ka noqdaan sharaf iyo karaama ma ahan labadaas shir midkaasuna saasuu ku guuldaraystay kana saasuu ku guulaystay anigu ka kaba yar ahaan haddii dagaal la gelayo oo la doonayo wax in la burburiyo oo la doonayo beela in la isku diro oo la doonayo qof inta la mashiyo in qarax loo dhigo mahadsanad baan galmudug u dooro lahay haddii galmudug dhismaysa oo qurux badan oo maamulada kale la tartanta la rabana ninkaa koofi la yiraa iyo ninkaa qorqoora labadaas nin waa labada nin oo maanta galmudug istaahesha waxaa soo raaca alla ilahe ninkaa odowaa la yiraa oo aan musharaxnimadiisii weli ku dhawaaqan oo labadooda haddii la waayo balansii haddii wax kale la waayo haddii la rabo galmudug intu waa ka lagu gado oo qaad lagu iibiyo ninkaa libaanshulqahan dooro lahay baashuba sidaasay u kala dhisan tahay adinku marka waxaad kala doorataan ma galmudug dagaal galaysa oo beela isku duulayaan oo dadku qaraxya isku dhigayaanaad rabtaan mase galmudug dhismaysa oo nidaam leh oo system dawladeed ka shaqaynayo oo ciidan qaasa leh oo cashuurtoodu midaysan tahay oo dadkeedu is ogol yihiin oo ismarxabaynayaad rabtaan mase galmudug daraagis lagu dhex gadayo oo qaad ka soo degayo oo tubaakada la wada cunayaad rabtaan galmudugtaas naxariistaa baanu doonaynaa ninkaa koofiya iyo ninkaa qorqoora balan B iyo balan A ay isku haystaan ilma adariyo labadooda anu mid aan caleema saarto waan gara laahay horena waan ka afiiftay kulligood marka la isku daro hal mida oo aan kontakti la leeyahay ama aan doonayo inaan kontakti la sameeyo kuma jiro sababtoo ah waxa ka weyn waxaasoo dhan waxa aan doonayo inaan galmudug qurux badan helo inaan maamul sharaf la helo inaan helo maamulada kale ugu sarreeya intaaba wax kasta igala qaalisan intaana labada nin baan ka dhex arkaa labadooda kan ayaa soo geliya qorqor baan soo geliyaa mise koofi baan soo geliyaa qaybtoosoo komatiga midkii istaahila labadooda balan A iyo midkii istaahila balan B iyo waxa aad ku dooratay
kala doorashan ku jiraaha i kala dooransii aad iyo aad mahadsantiin soomaalimada ha waarto ummadda Soomaaliyeed bageeda barcada la isku mariyo dowlad caadil ah la siiyo waynu daalnayay ilaahow madaxda Soomaaliyeed xaqa garan